Assalamualaikum. Assalamualaikum, sorry about that, Dahlia. Jamila Weiss, 13. Su'aalaha fadlan soo qora. Waxaan isku dayaa inaan sheer gareeyo intaan ogaa xirka sheer gareyna. Waan minute sugayaa, wax yar. Mahamud soo dhowa boo, yaa kaloo ku jira? Say hi, soo dhowaada. Asalaamu calaykum. Hoodi hoodi ma la dhihi jirin oo Soomaaliga muhiim la garaacay. Yaa joogo, yaa joogo, yaa joogo. Assalamu alaikum, dawdiyaal soo dhawaada. Jamiil Ismaaciil waaye wax idinla hadlaysa. Waa ka xumahay intaa maqnaa dad aad u fara badanaa su'aalo tiro badanaa la iweydiiyey. Marka I think sanad miya inta Donald Trump la doortay, intii doorashada socotay, everything else, telefoon laysaan ugu jirin oo marka madaxa xoogaa in lasoo nadiifiya fiican marmarka qaarkood. So intaas waa ka xumahay. Marka waxaan isku dayaa inaan su'aalaha koo ka jawaabo, ka bacdina wixii update aan siin lahaa idin sii haddii aan la idmo. Qofkii su'aal qabo fadlan hadda soo qor. Awal su'aalaha waa u dambeysiin jiray, laakiin hadda intay dadka kasoo badanayaan su'aalaha ugu soo horumarinayaa. Marka su'aalaha wixii su'aal qaba, su'aal aad igu soo noqnoqo. Taa jiro travel banka, taasaan ku bilaabaa horta. Marka hore travel bank wax iska bedelay ma jiraan. Waa maxkamada waxay jirtaa 10-ka bisha 10-aad. 10-ka aroornimo ayaa muxuu ahayd haddii alle idmo la qaban doonaa hearingka ee maxkamada qaban doontaa maqalka oo case-ka la dhageysan doonaa haddii Ilaahay idmo. Markaas ayaa travel bank laga gaari doonaa wixii go'aan ah, wixii qorshe ay kasoo bixi doonaan. Maalinkaas 10-ka bisha 10-keedana waxaa bilaabanaya maqalka keliya. Hearingka macnaheeda ma ahan maalinkaasuu go'aan soo baxaya. Go'aanka maal muu qaadan karaa, toddobaadkaas dhammaadkiisu imaan karaa, bil buu waqti buu qaadan karaa go'aanka. Laakiin 10-ka bisha 10-aad ayuu bilaabanayaa muxuu ahayto maqalka oo Supreme Court-ka uu ka bilaabanayaa. 10-ka aroornimo wax soo baxayna ma jiraan. Marka taas ayaa waxay keentay barnaamijyo aad u fara badan oo qaxootiga ay ku xirnaan jireen, oo muxuu ahayto qaxootiga dadkii keeni jiray, hay-adihii dib-u-dejinta sameyn jiray oo dhan. Intoodii badneed horta lacagta waa laga goostay oo qaxootigii si dadban ayaa loo joojiyey. Dad aad u fara badanaa su'aalo i weydiiyey oo ah falaysuga ahay, muxuu ahayta caafimaadkii uma marin, kan iyo kanaa dhacay, kee waxaana saan ah, su'aalaha noocaas oo kaleeta ayaa la i weydiiyey. Marka waxaa waaye qaxootigii dadkii dadkooda u dacwoonaayey lama celinin, muxuu ahayta fiisayaasha dadka dadkooda u dirsanayay sidoodii ayay u socdaan, waxaas waxba iskama bedelin. Meesha marka qaxootiga laga haystay intiisa badan oo go'aamada intooda badan ay ku xiriin horta waa maxkamada, maxkamada laga warsugaya. Midda kaleeto lacag ayay ku shaqeeyaan oo budget ayuu u sameeyaa wadanku, hay-adaha dib-u-dejinta. Budgetkiya marka laga goostay, marka haddii aysan hay-addu lacag haysanin waxba ma qaban karto, cidna muxuu ahayta ma soo qaadi karto, dacwadii ma sii wadi kadho. Marka waxaa waaye 50% dadkii u shaqeyn jiray way ka maqan yihiin hay-adaha ama kasii badanba. Marka waxaa laga yaabaa shaqadii hal qof inuu qabanayo. Dadka qaxootiga ah dhibka ugu faraha badan oo haystana waa taas, ee qaxootigii si toosa looma joojinin oo qaxootiga dadkii UN-ta keenaysay dadkaas weli go'aanka maxkamaday ka warsugayaan. Dadka marka waxaa waaye dhibka uu haysto oo su'aalaha aadka ii weydiiyey kaba soo qaadnin yimid,
oo xaaskiis u dacwooday ama naagti midninkeed u dacwootay ciyaali hooyooyinkood ciyaali aabahood dadka isdhaldhalay oo isu dacwooday dadkaas muxuu ahayto dhibka halkaas weeye meesha uu ka haysto oo lacagtii ayaa yaraatay funding ma jiro maadaama uusan funding jirinna halkaas ayaa muxuu ahayto laga haystaa dadka qaxootigana marka hay-adaha badankood tallaabooyin fara badan ma aysan qaadin go-aanka maxkamadda ayay ka warsugayaan qof walba wuxuu dhowrooyaa maxkamadda sare ee supreme courtka waxaa la dhahooyaa maxaa soo bixi doona maxay noqon doontaa marka xataa qolyihii dhaqaale gelin lahaa ama qoladii tallaabo kala qaadi lahayd ama kuwii wax kala samayn lahaa wax walba waxay ku xiran yihiin muxuu ahayto supreme courtka maxkamadda sare ayay ku xiran yihiin su-aashaas halkaasay ku joogtaa waxaa waaye wax isbedelay ma lahan dadka barbugaandhe aada u fara badan ayaa jirta wax la buunbuuniya ayaa jira waxaa la leeyahay dad ay dhaheen september go-aanaa soo baxay wax soo baxay ma jiraan supreme courtku uu case ku jiraa wax kasta oo ku xirnaana waa la laalay oo muxuu ahayto wax shaqaa oo laga qaban oo intoodii badnayd ma jiraan kuwii kaloo shaqooyinka laga qaban lahaana lacagtii ku xiran yihiin oo lacagihii ayaa laga goostay labada dhib marka halkaasay ka kala imaanayaan qolana si toosaa loo joojiyey oo qolada un-ta dib u heshiisiinta ay dib u dejinta ay siisay waaye oo muxuu ahayta maxkamaday ka warsugayaan kuwana lacagtiiyaa laga goostay oo hay-adihii u shaqayn lahaa lacagtii muxuu ahayta ay ku shaqayn lahaayeen ma hayaan marka kaysaskii intoodii badnayd line ayay isaga jiraan dadaa marka waxay dhaheen annaga muxuu ahayto lacag ma baxsan karnaa weli wadooyin noocaas oo kale ama furmin maybe waxaa laga yaabaa markii supreme courtka hadday go-aan gaarto oo go-aan dib loo wada furin everything oo wax walba sidoodii aan lagu sii daynin in markaas ay wado noocaas oo kale la raadiyo laakiin wax raadisay hadalkaasi ma jirto oo tiri muxuu ahayto qofku asagu ma lacag ma la bixin sababtoo ah qofkaan la caawinayo markii horeba qaxooti waaye waxa uu common sense inuu qofka fiiriyo maxaa macquul iyo maxaan macquul ahayn qaxooti waaye qaxooti lacag ma haystaan waxa dib u dejinta loo siiyey loo soo qaadooy markooda horeba in la caawiyo ayay ahayd marka taas halkaas ayay ku joogtaa 10 bisha ayayna maqalku bilaabanaya 10 bisha markii inta la gaaro 10:01 la gaaro I don't want inaan su-aalo 9:09 la isoo weydiiyo la dhaho maxaa go-aan soo baxay go-aanka waqti ayuu qaadanayaa maalinka 10 bisha maqalka la bilaabaa ilaahaan og inta maalmood ay qaadan doonaan go-aanka go-aankuna xagga iyo xaggaba wuu u beeri karaa waa saa la socotaan madaxweynaha nin ayuu geystay maxkamadda sare ee supreme courtka Neil Gorsuchna waa nin madaxweynaha u shaqaynooyo oo madaxweynaha ajendihiisa iyo hadafkiisa inuu dhaqan geliyo meesha loo geeyey oo shaqadaba markii hore saasaa loo soo doortay sababtoo ah maxkamaduhu way ka madax banaan yihiin madaxweynaha laakiin haddaa adi dadka soo dooratay oo adiga ay dhankaaga u janjeeraan adi hadafkaagaa shaqaynaya inkasto si dadban ayaad muxuu ahayta waxaad u yeelanaysaa saameyn marka madaxweynuhu ninka asaame meesha geystay si dadban ayuuna muxuu ahayto saameyn ugu leeyahy si toosa ma dhihi karo waxaan iyo waxaan iyo waxaan yeel laakiin waxaa waaye saxan saxan ku gud camal waa anaa shaqada ku siiyey anaa muxuu ahayto meesha ku keenay aniga waa inaa hadafkayga u shaqaysaa midda kaleetana nimanku waxay ka kala dad iyo naagaha labadaba meesha jooga waxay ka kala tirsan yihiin labada xisbi xisbiba dhan buu u janjeeraa marka murugo weyn ayaa jirtay oo ahayd nin muxuu ahayto waxaa jira always u janjeersada dhanka dimuqraadiga laakiin republicana oo oday ah oo aada muxuu ahayto u duqoobay odaygaasa marka waxaa la isdhahayay sanadkan ma soo noqon doono weli retirementigiisii lama sheegin oo waxay u egtahay inuu soo laaban doono odaygaas hadduu soo laabto oo uusan retire qaadanin oo october uu soo noqdo odaygaasi antony la dhahaa odayga antony hadduu soo noqdo rajadu way fiican tahay sababtoo ah odaygu mar walba markii gadaal loogu noqdo go-aamadii ay maxkamadda sare gaartay markasta oo muxuu ahayto oo go-aan la gaarayay codkiisu wuxuu ahaa codka kala jebiyaha ah oo always wuxuu u janjeersanayay dhanka dimuqraadiga marka odaygaasi hadduu soo noqdo waa muxuu ahayto kala baraha waaye rajadu aaday u fiican tahay marka arintii muxuu ahayto travel banka halkaas ayaan ku ekeenaya marka qofkii su-aal qabo qoladiina gadaal kasoo gashay
su'aalaha raba ina caawa ku hormariyo ka bacdi update ka ina siina hadii aad leedahay wax tar badan aan qorqoray maanta dhana wax qoray marka in su'aal qofkii qaba fadlan hadii weydii gadaal hadhow uma noqon doono hadii aad leedahay marka update ka dhameeyo waa ka baxaya hadii ilaahay idmo marka qofkii hadda su'aal qabo su'aashu wuxuu u badnay travel bank waa ka jawaabay qofkii gadaal ka soo galay fadlan markuu in video ga dhamaado gadaal ugu laabo in mid kale yani dadka muxuu ahayto in xootiga ama dadka aan luqada aqoonin ama qofka isleeyahay uu u baahan yahay adeegaaga ayaan muxuu ahayto isku dayaa inaan caawiyo sorry telefoonka ma daminin een marka marmarka qaar su'aalo waxa la isoo diraa ah een dad raba inay sharciga jabiyaan basically sharciga ay rabaan inay jabiyaan waxa ay ku leeyihiin waxaan iyo horta aniga ma daho koowaad one thing let's get one thing straight ani lawyer maahi een waligaa sharci ma baranin waxaan waa akhriyaa saxaafada ka shaqeeya waa u dhunduleelaa een hadaanan xitaa message sheegaynin ama aanan fariin dhiibaynin habeenkaas markaan soo tooso subaxii first thing aan fiiriyo waa siyaasadda it's a nature for me waxaan waligaa sameynayo waa ilaa yaraanteydii wax hadda igu bilowday maahan qofka mar walba wax buu ka warqabaa siyaasaddan ka warqabaa marka please su'aalaha ii soo dirina asaa rabtaan inaad sharciga jabisaan oo kale tacamal one thing lawyer maahi second thing am su'aalaha noocaas oo kale ta I'm just gonna ignore it kama jawaabayo haddeera idin sheegayaa mana muxuu ahayto n mana eegaayo just pass la dhahaya taas intaas oo ku ekeenayaa soo dhawaada dadkiina wixii su'aal qaba fadlan hadda soo gudbiya su'aalaha intaan one time ka fiirinaa hadday su'aal soo gashay kabacdi update-kan u gudbaya haddii aan la idmo Okay, so Okay, so alaha, let me try it. Dalla soo galayero soo su'aal ma jirto, qof su'aal qaba ma lahana ma leena. Okay, I can that would be easier for me. And marka qodobka su'aal hadda ma jirto, wax su'aal weydiiyo ma jiraan, hebla soo galayel hooyaa. Qofkii su'aal qaba fadlan hadii soo weydii gadaal uma noqon doono. Okay, no questions. Marka. En barnaamijka todobaadkii dhowaad markaan maqnaa idin soo deynayay waxa ugu weyn oo hadda la isku haysto. En koo waxaan ku bilaabayaa dhaka waxa la dhaho oo ciyaalka wadankan ilmanimada lagu keenay oo la siinayay muxuu ahayto en sharciga ay ku shaqeeyaan sharci weyn lama siin jirin ciyaal dhalinyaradan waxa la siin jiray work permit kaliya ah dadkiina wadanka jooga ayaa garan kara work permit ku shaqadu ku ogol yahay inaad iskuul dhigatid laakiin ma aha macnaheeda inuu isu bedelayo inuu noqdo dib u dejin ama muxuu ahayto wadanka residency deganaasho inuu ku siiyo ka bacdina dhalasho aasaas ku hesho citizenki wadanka aad ku qaadato ma uusan ahayn wado noocaas ah dhanka horta markeeda hore ma ahayn waxay ahayd keliya dadkan labada shay uu qaban jiray dhaka ayaa waxay ahayd inuu dhalinyarada siiyo waxay ku shaqeystaan oo muxuu ahayto ama iskuul ay ku aadaan iyo inay ka badbaadaan tarxiilida een muxuu ahayto ICE ama immigrationka ee dadka qabanayaan inay uga badbaadaan ayay ahayd sharciga waxaa dhaqangeliyey President Obama ayaa muxuu ahayto madaxweynaha Obama ayaa dhaqangeliyey wuxuu dhaqan een muxuu ahayto waxaa la soo saaray 2012kii ilaa waxaa ka faa'iideysan jirtay 800 kun oo dhalinyaro ah shuruudaha ugu koowaad oo lagu helana waxaa ka mid ah inuusan qofku wax dambi ah wadanka uusan ka gelin marka waa tii muxuu ahayto Jeff Sessions intuu shir jaraa'id ka qabtay uu yiri waa dib loo celin doonaa oo 6 bilood ka bacdi uu dhici doonaa Donald Trump maxaa ku taqaaneen always jirjiroola waaye hadba qoladii waxaa u maleynaa koobka shaaha u shubta miyaa moogi I'm really having a hard time understanding the guy wax fahmi kara ilaa hadda ma jiraan een wuxuu la saftay demokraadigii laba shay uu kula saftay waa taa idin sheegay budgetkii demokraadiga ay soo jeediyeen oo nimankan republicanka ay aadka uga cararayeen oo republicanka waxay rabeen budget inay sameeyaan ah ilaa 2018ka doorasho soo socoto doorashada markay soo socoto qodobba la isku qabsadaa immigrationka waa qodobka ay always ku doodaan iyo dawladda een muxuu ahayd nimankan demokraadiga kuwa kalena way ka soo horjeedaan marka
دولت ده هلا حكمايو أو لعكت إيه قادنا يسأم لعكت كوب هذا هلا حكمايو أو government spending وكي إيشيو وأهرين عاد مهم وأه مركا إن إنسان مركي debate كأما دولة هلا فريستو أو محو هاي تدور شو ينكو يسولو يهين إن إنسان أسكنن أيه ربي نمن كاني جمهور جاهي نمن كديمقراطية أقوى بدرس أو budget إلا جارا يا 2018 نمات كيس أي سو صاران oo nimankaan dhan ee muxuu ahaay tacuqsashada ay qabsan lahaayeen qodobadan oo doodo u noqon lahaa oo hadalku u furi lahaa ay ka ciliyaan Donald Trump in two or day u daba maray xisbigiisi nimankaan waxay soo jeediyeen budget 3 bilood ah ilaa in muxuu ahaay to bisha la bitaabnaad December I think December ah Donald Trump wuu orday ayagii la saftay wuxuu yiri muxuu ahaay to Chuck and Nancy Schumer ninka laga soo doorto ee muxuu ahaay too ina New York iyo Atlanta California ka timada labadoodaas ayaa muxuu ahaay too labada aqalka kala socda oo dimuqraadiga xukuma ee muxuu ahaay too marka labadoodii la saftay haddana mid kale u sameeyay daka waati uu yiri muxuu ahaay too lix bilood ka bacdi cirka roobka adinka kuug ciyaalkan wax la sharciyo la siin doono male ka bacdi arbacadii waxa dhacay mise khamiistii miyey ahayd ama leena labadooda mid ay ahayd muhubo dhunkood miyone en kulan ayaa wuxuu ka dhex dhacay en Schumer iyo muxuu ahay Pelosi iyo dad aad u fara badan iyo madaxweynaha wala wada hadlay oo nimankan Pelosi iyo muxuu ahay Schumer way soo baxeen ayagoo mashxarada ay ka soo baxeen qoraal ay soo saareen ay leeyihiin madaxweynuhu waa wada hadalnay en muxuu ahay in dhaka wax laga qabto oo ciyaalkan wax la siiyo sharci ah ee muxuu ahaay oo wax loo qabto oo dhaka laga wada hadlo oo aan la dhameynan ka wada hadalnay waxay dhahayn xitaa in lagu qoro ilaalada ee dhaka bixiso sharciga markii hore muxuu ahaay dhaka wixii kaliyo ay tahay waa ilaalo kaliya sharci ma aha that's one thing let's make one thing clear waxaa waaye in dadkan ay wixii ku shaqeeyaan ay siiso iyo inay muxuu ahayto ay ka ilaaliso tarxiilka marka waxaa la yiri taas waa protection kaliya waay barnaamijku sharci ma bixiyo marka waxay leeyihiin waxaan programkan marka mid la dhameyn karo waaye madaxweynaha asaga iska la joogis ka cusboonaysiin karo marka ayagu waxay leeyihiin aan ba sharciyeynaba barnaamijka which is like a whole new level mid cusub wa wada cusub oo tii horeba aan ahayn ayay muxuu ahay to ku hadlayaan ka bacdi subaxdii ku xigtay ayuu tuur ka tagay maxaa ku taqaana Donald Trump tuur uu taga and let me quote in this wuxuu yiri does anybody really want to throw out any good educated and accomplished young people basically qof miyaa rabuu yiri inuu qayriyo ciyaal dhalinyaro ah wax bartay dad wax qabsanaya I really like qof ma rabo inuu qayriyo camal saas uu yiri markaasa waxaa isku qayliyay oo isku dhaqay nimankii jamhuuriga ahaa ee niman aad u fara badan oo all right ka ah oo tour ku jira markaas ay waxay dhahayn Donald Trump waa naga tufan yahay kan iyo keer waay marka sheeka la isla dhex murmurooyaa en guriga aqalka cad waxay warbixinay soo saareen ay kaga hadlayaan ilayn waxyaabaha laga wada hadlay dhanka ku jirtay dhanka kaliya ma ahayn war cadna ma ay soo saarin oo la taaban karo oo meel loo raaco aan lahayn marka en way isku dhabaqday marka en inay sii jiri doonto ilaaha oo Donald Trump wuu jirjirooli had boqol la saftaa subax walba muudka ama telefoonkiisa qolada ka qabto la jiraa asaga ma u lahan en muxuu ahaay to loyalty ama daacadnimo aan naftiisa ahayn always asaga naftiisu eega had boqoladii muxuu ahaay to la jir en la roonaata ama asaga markaas la socota ayuu iska raacaa marka dhiilkaana ma sii jiri doonaa naasho uma maleynaa inuu sii jiri doono inuu muxuu ahaay to inay ku yeeli doono laakiin en muxuu ahaay to nimankan dimuqraadiga ah aad u dibal degayeen en waxaa soo noqotay ayadana Hillary Clinton waa tii wajiga gabadhii ugu weynaa uu ku dhacay waa tii muxuu ahaay to of all people Donald Trump ha ka qaato
madaxweynenimada dibcaad u fara badan ayay way ku keentay wax badan ay maqneed buugay soo saartay la dhaho maxaa dhacay Comey ninkii muxuu ahaa FBI-da ahaa oo Donald Trump uu xirin jiray back in May ayay aad ugu dhagan tahay ninkaas ayay waxay leedahay asaga iyo qoonsaday waxay kaloo eedeynaysaa odaygaa la dhaho Sanders waxay kaloo eedeynaysaa ayada nafteeda iyo emailada waxyaabihii lagu haystay oo kale ayada markii hore oo dad aad u fara badan oo aniga aan ku jiro lagula qabsanaya waxaa ka mid ahay waxay bixisaa hadallo inta badan waxay siisaa hadallo corporations ama company aad u fara badan ayaa muxuu ahayto waxay sameynayaan eventy qabanayaan way u yeerayaan ayaga waxay rabaan ay leedahay marka hadalladii ay dhihi jirtay oo dib ugu soo noqday ayaa waxaa ka mid ahaa muxuu ahayto waxaan xiri doonaa meelaha maxayto coal mineska oo dhulka la qodo sida gobolladan laga doorto Donald Trump Ohio muxuu ahayto West Virginia Kentucky Appalachianka meelaha la dhaho oo warshaduhu ka furnaan jireen oo biraha lagu sameyn jiray dadkaas muxuu ahayto shaqooyinkii ka shaqaystaan dadkaas dad xamaalatay ayay ahaayeen taas muxuu ahayto waxay tiri doqonnimo iga ahayd inaan corporationka lacagtooda intaan qaato aan saas u hadlo maysan ahayn laakiin still waxay u hadlowsaa one thing habartan mar walba lagu haystay oo dadka intooda badan ani xitaa iga dhaadhici weyda waxaa ka mid a waxaa ku jiro wax la dhaho entitlement inay ayada leedahay anaa leh keliya ah siyaasadday waxaad in muxuu 40 sano camal ku dhex jirtay ninkeeda madaxweyne soo ahaa way ku guuleysatay marka waxaa dareemaysaa inay tahay inaysan dadka everyday americanka ah ama qofka codeynaya muxuu ahayto aysan la hadli karin oo u dhexeyso muxuu ahayto gaab ayada iyo dadkaas oo muxuu ahayto u dhexeyso wado weyn ayaa u dhexeyso oo aysan u egtahayna inaysan ka gudbi karin isla exactly wixii ay doorashada ku weyday ee buugaana haddana ku sheegtay marka republicaniska talkheadska dadka Fox News iyo meelahaas ka hadla they had a field day with it aaday ugu farxeen muxuu ahayto way soo dhaweeyeen laakiinse way ku farxeen maaha inay ku jeesjeesaan way farxadda oo ayada ay rabaan maahan ayadaa marka spotlight ku soo noqotay SBN waxay bixinaysaa hadeertaan muxuu ahayto interview aad u fara badan mar walbana waxaa moodaa in ayada wixii lagu haysto ugu fara badnaa oo ahaa oo muxuu ahayto entitlement fridge inay tahay in xisbigan dimuqraadiga ah ay iloobeen dadkay u adeeg jireen xisbiga dimuqraadiga yes Donald Trump uu ku guuleystay madaxnimada laakiinse sabab ugu guuleystaa jirto dad aad u fara badan oo dadka baadiyaha degana weliba waxay dareemeen yes racist ma yihiin ha ma khaldan yihiin qaar intooda badan ha laakiin waxaa jira qodobo ay ka hadlayaan oo dhab ah laakiin dadkan oo kale waxay dhaheen waxay yimaadaan markay doorashada jirto hadalay sheegaan ma aragno republicanka ma ka fiicnaan doonaan most likely not maba ka sii fiicnaan doonaan siyaasi oo dhan saa u shaqeeya laakiin xisbiga dimuqraadiga ah iyo muxuu ahayta dadka waxaa kala dhex galay muxuuta buur aad u weyn buurtana ma aha mid ay u jeedaan xisbiga marka haddii ay hadda sida ay ku socdaan ay ku socdaana muxuu ahayta they can kiss 2018 goodbye 2018 doorasho ma qaadanayaan mana helayaan muxuu ahayto kuraasta awoodda siinayso aqlabiyadda siin doonta hadday sida ay hadda ku jiraan ilaa hadda waxaa laisaga daba wareegoyaa ed muxuu ahayto saana la yeelay yes racist waa la yahay dad aad u fara badan oo iska dhigi jiray malaa'iga soo wada baxay oo anaga noqotay waxyaabahaas waxyaaba aad u fara badan oo looga hortagay leeyihiin dadkii la hadal dadkii ku noqo qofkan haddii degmo heblo lagaa soo doorto degmadaana muxuu ahayto lagaa soo doortay cadaan iyo madow ay degan yihiin iyo gaduud waxay rabaan ha aadaan ama adiga ha ku raacsanaadaan ama yaysu ku raacsanaanin waa constituency-gaagii waa dadka adiga kusoo doortay waa dadka adiga u adeegaysid waaye an waa midda ugu koowaad uguna weyn oo iloobeen xisbiga dimuqraadiga oona la degtay waay 2016-kii haddaysan hadda sii ku jiraan aysan gadaal uga soo noqonina horay ay ugu sii socon doonaan aysan aqlabiyadda ku heli doonin waxaa North Korea asagana barnaamijkiisii muxuu ahay tamar dhamaad u noqday
wuxuu noqday lama taabtaan cid taaban karta male cid ka daba hadli karta ma jirto sababtoo ah waa laga wada muxuu ay cid rabta inay tijaabiso muxuu ay takii ma jirto waa laga wada cabsanaa asagana muxuu hayto wuu iska hadlaa muxuu hayto waxyooda iska tijaabsadaan wuxuu ay waxaystaan cunuqabateena la saaraa chinana saan iyo saanay ku haysaa oo qoladaanna way u afmacaanaynaysaa inay cunuqabateynta dhabtoo la sheegaayay saartana ma rabto sababtoo ah North Korea waxyaabaha ay soo saarto boqolkiiba 90 ka badan waxaa loo dhaqan muxuu hayto loo iibgeeyaa China marka China hadday cunuqabateyn saarto North Korea waxaa ka imaanayso ciqaab la taaban karo consequences la taaban karo ayaa ka imaanaysa laakiin China laftirkeedana lafahooda uga boqooyaan oo muxuu ahayto kuma degdegooyaan nimankan taasi waa mid ayadana marka North Korea meesheedii ay joogtaa marka qodobka ugu dambeeya su-aal hal maraan su-aal fiirinaa 30 daqiiqo waa la gaaraa maleena ayaan dhaweyto waa inaa kala taqaanaan dadka qaarkiisu way karnaay nimankan ka shaqeeya creditka 3 waaye way badan 3 waaye nimankan la dhaho Aquafax waa la hagreeyaa la yidhi macluumaad aad u fara badanay waayeen marka waxay sameeyeen markii inta laga xaday macluumaadkii muxuu ahayto dadkii intay soo waceen qaarkood emailo loo soo diray ayaa waxay dhaheen muxuu ahayto annagaa ku bortagareynayna oo ilaalinayna magacaaga iyo socialkaaga iyo identitygaaga marka waraaqahan saxiix waxay dadka u qariyeen oo ah inaadan kambaniga hadhow aadan soo garayn karin ama aadan maadaama ay macluumaadkaagi lumiyeen oo ayaga laga xaday aadan ayaga u qabsan karin ayay ayagana ay sameeyeen marka dad aad u fara badan macluumaadkoodii ayaa la xaday creditkana waddankan wax aada muhiim u ah waaye oo muxuu ahayto guryaha xataa haddaadan muxuu ahayd credit card qaadanin ama riba aadan qof qaadanaya aadan ahayn wax kastaa ku xiran guriga kiradiisa ku xiran guryaha muxuu ahayd meel fiican haddaa rabtid inaad degtid haddaa rabtid inaad gaari gadatid haddaa rabtid inaad dukaan wax kasoo qaadatid waxaa rabtid inaad samaysid creditka uu ku xiran yahay marka muxuu ahayto Aquafax saas ayay samaysay lacala haddii la idin soo waco ogow waxaa saxiixoosaa xaqi aad u lahayd inaad hadhowtii ayaga aada soo garayn karto ama ayaga aada maxkamad geyn karto ayaad saxiixoosaa markay ku dhahaan muxuu ahayto waxaan ku ilaalinaynaa magacaaga iyo socialkaaga lacag la-aanaan kugu ilaalinaynaa wantin america horta wax lacag la-aan la dhaho ma jiraan nothing is free in this country always waxaa jira wax la dhaho fine print always hadalaa qoran hadalkaas hadal kala ku sii hoos laaban midkoo saddexaad oo kaluu leeyahay ayeeyo awowuu sii leeyahay wax walba waxaa ku hoos jiro marka wax markii la dhaho dadka su-aal aada fara badanaa la weydiiya marka qaad waxaan free waay wax free la dhaho ma jiraan markasto fine printing ama warqada haddaa akhrisid wax markii lagu siiyo wax ka weynay ka helooyaan kambanigaas marka Aquafax taas ayaa dhacday dadka qaar waxaa laga yaabaa in emailo loo soo diray weliba dadka ganacsatada ah oo businessyada yar yar leh ama truck driverska ahaadeen ama hilib xalaalada ha lahaadeen ama waxyaabo kale ha qabteen oonan muxuu ahayto creditka iyo waxyaabaha noocaas oo fara badan si u shaqeeyaan ina aqoonin haddaad idin soo wacaan oy saas dhahaan ogow xaqaagi ayaad saxiixoosaa marka waa la gaaray 8:30 caaw su-aal ma jirta miyaa mise hadalka uu ii soo bixi laayaa I don't see anything okay hebel laa soo gala le yoros always su-aalaha soo gali jiro meesha can somebody say something qof waxa soo qoro balan arkee I'm gonna try in inta ka fiiriyo inta uguma jeedo as usual technical problems ki aan qabi jiraan waliga qabaa okay anoo ilaa maqla su-aalaha rabaa inaan arko su-aalaha inta ka fiirinaa marka
dadka oo su'aal la weydiiyo ah dadka asayliga ah oo darbiga iska soo dhiibay waxa way taa ka warranayaa dadkaas cases kooda waxay ku xiran yihiin maxkamadaha qof dad waxa laga yaabaa isla meeshii lagu xiray oo lagu qabtay in ICE isla markaas sharci laga soo siiyay dadka qaar maxkamadaha ku xiran yihiin oo inta badan dadkaas sharciga waxa siiyay maxkamadaha oo muxuu ahay to hadii lacal uu qofkaas sharci lahayn oo dad la raafayna uu galayaa oo yimaadaan nimankii wax qaban jiray ayaantan xogaa way yareeyeen marka dadkaas always case code wuxuu ku xiran yahay maxkamaduhu ku xiran yahay federal judges ku xiran yahay okay su'aalaha inta ka fiirinaya I don't see them from there Saciid jaamac boo soo weydiiyey maxay weydiinaysaa arrin yar ayuu ku weydiinayaa lidhooya marka I don't see green card kana sii waayo qof wuxuu ugu soo dhacaa laba bilood qofna toban bilood iyo sanad uu ka maqnaadaa qofka sida loo baarayo qofka ka shaqeynayo waxyaabahaasi ku xiran yihiin haddii aad muxuu ahayto track driver-ka ana idin sheegaa haddii aa xareysatay sharciga qaxooti aa ku timid ama asayli aa tahay sharcigaaga garantiid waayo oo wax luqluuq ku jira ma ahan iska sug soomaali haddaan nahayna deg deg anaga aad ugu fara badan yahay oo ma naqaano sida waxa loo sugo maraykankana waxa ugu yar 30 maalmood aa laga warheelaa wixii kalena ka badan ay qaataan waxyaabaha dawladda ku xiranna wax muxuu ahayto dhib yar ama dhaqso soo dhamaadana baba xabo fursambiga kama warqabo golf crisis kama fiirinin maybe next week aan fiirinaa cabdisalaam insha allah taraag jaabriska waxaan dhahay kreditkiina yaa laydinka xadin aquafax waa la hagareeyey haddii laydin soo waco aa kredita ku laheedeen kambaniyada oo idin dhahaan muxuu ahayto waxaan idin ilaalinaynaa magaciina iyo socialkiina ogow waxaa saxiixoosaa muxuu ahay taxaqiya u laheed inaad ayaga hadhow tiqaan u raacato student yes way ku imaadaan qaarkood case aad u fara badan waa qofkaas lawyer inuu weydiiyo waaye lawyer ayaa u sheegi kara taas mid gaara waaye saa sheegay caseska qof qof waa nasiib muxuu ahayta dadka laba bilay ku qaadataa qaar qaar saddex bilay ku qaadataa qaar laba sano gabar sharcigeedu ka maqnaana arkay awal nimankii ahaan jirtay gabdhu hadda ka maqan yahay jiro uu kasoo daaho nasiib waaye like qofka sida loo baarayna ku xiran tahay qofka caseskaaga ka shaqeynaya ku xiran tahay wax cid ka qaban kartaa hadduu lawyer idin dhaho sharciga idiin soo dedejinaa oo muxuu ahayta wuu idinka daahay ee kaale waxbaan idiin qabanaa beena la idin sheegooya haddaba lacagtiina ayaan bilaash laydinkaga qaadanin waxay ka qaban karaan male hadday wax khaldan yihiin ha laakiin haddaa green card xareysatay hadda citizen xareysatay haddaysan waxba khaldamin guaranteed waayo sharcigaaga muxuu ahayto waa lagu siin doonaa oo kuma inta badan boqolkiiba sagaashan iyo sagaali ka badan ma diidaan qof qof dhibo security ama wax kale lagu qabsaday haa laakiin inta badan dadka sharcigooda waa la siiyaa si kastaba ha loogala dahay waxa kaliya oo aad samayn kartaa waa waawici kartaa oo waxaa samayn kartaa inquiry codsi ama muxuu ahayto su'aalaa weydiin kartaa laakiin qof hadduu intuu ku dhaho lacag uu kaaga qaato uu ku dhaho kaalay waa kuu soo dedejinaa sharcigaaga beenu kuu sheegooyaa taasaas uma shaqeeya sharciga kuwaas nasiibkooda undocumented immigrant kaarka caafimaadka waa ka hadli doonaa insha allah caafimaadku wuxuu bilowdaa bisha 11-aad enrollment season oo Obamacare la geliyaa haddaa xitaa shaqo joogtid kaar caafimaad oo dhan sidiisaba ku dowladeed oo free ah ku lacag laga bixiyey ku shaqaale laga bixiyey qolada ertaa bixisa enrollmentiga usually waa labada bilood oo sanadka ugu dambeysa wuxuu bilowdaa bishaan la dhaho November Thanksgiving ka hor bishaas ayuu bilowdaa January ayayna bilowdaan balaanada cusub oo markaas aad gadatid kaba soo qaad haddaa barna wax aad gadatid ama aad heshid kaar caafimaad kaarkaas caafimaadka aa November gashay ama December kowdeed uu shaqeynaa qaarkood hadday kuwa dawladda yihiin oo kale haddii kambaniyada lacagta lagu galo uu yahayna January 1st
جنوري كودي ذا كهر مشقيان ساسي وشقيان هذو مايا كرنيت كاغ وا كفيرين كرتا لكن مغعيا لغا خدي اكو فاكس اكو فاكس وا صدخ دا كرنيت ودنك حكومه ان ماركا حاكا لو سمييي معلومات كا لغا خدي ايغان وي يمادين سان لو سو غرين ددكي انتي غدا لو يمادين وهي دهن مخو هيتو وحان يدي الىليناي وحان صحيحه وحي ماركا صحيحدنا هدو حقا يا صحيح وسا وا او مسام هذا let me check here een qof yurub joogo lottery nasiib waaye lottery ga sidiisaba wax barasho qaar uu ku xiran yahay Soomaaliya wadamada wali u furan yahay ayay ku jirtaa wixii soo bixi doona ilaaha oo lottery gana hadda wuxuu ku xiran yahay een case ka maxkamada sare laga dhageysan doono bisha 19keeda oo dadkii lottery ga yaas dadkii ugu aanka maxkamadu ay soo saartay intaysan samarka aysan aadin breega ayay ku jiraan dadkii lottery ga lahaa marka tobanka bisha la soo gooyay hadii aan leeyno hooyada waxay ku xiran tahay ilmaha qofka intuu leeyahay hadii ilmuhu u jiro in 17 sano ama 18 sano ka yar yahay hooyadu ay citizen noqoto ilmuhu automatically waa citizen ayadu ay dhashay ay wadanka ay ku joogan saas automatically ilmaha citizen waayo oo xitaa in hooyada shahaadadeeda ay waxay ku soo qaadan karaan passport ayagoon shahaado wali raadsanin xitaa sababtoo ah shahaadadaas loo diraya oo hooyada inay warqadii u saxiixdo waayo saas passportka lagu soo siin kara laakiin hadii qof weyn aad tahay no independent yaa ka tahay waaridka waa ka madax banaan tahay marka sharcigaagana gaar ayuu ka yahay Oh, thank you. Maya, and arinta o Myanmar ay sameynayaan oo dadka ay muxuu genocide ka lagu haayo dadka muslimka ah. Islaanti ayaa in muxuu ahayto ee Haid in oo Nobel Prize ka muxuu tala siiyay ayaa la saaray way ka aamusan tahay caalamka qaarkiis uu ka aamusan yahay. Laakiin UNTS way ka hadleen laakiin hadal iyo talaabo waa laba shay kale yihiin marka wali talaabo qad qaaday ma jirto en qof income hadaan lahayn qof kale ku caawiya ayaa u baahan tahay waxa u baahan tahay co-sponsor qof waraaqda kula saxiixa warqad waxa jirta loo dhaho en I-864 warqadaas qof kula saxiixa oo sharcigiisa iyo income kiisa wata ayaad u baahan tahay haa wali waa u daawan kartaa qof okay so I'll have to take a few you know I'm trying to read here dadka cilinaayo ma arkin laakiin dadka een cilinaayo een waxa waaye een dadka aan shaqo haysan dadka dambiga galay dadka waxyaabo kale lagu haysto dadka soo kale tahaa in la ciliyo laga yaabo yes ma track driver-ka ugu soo celcelinaysiinay come on waxaan idin idiyaal idin ka xadin magacyadiina credit-ka taas oo intaas ba saayir wax kale ma oran okay wax su'aalo hadda kala ku jirta malahan aan umaleynaa marka aniga waan ka baxaa hadii aan leedmo su'aalaha inta badan waan ka jawaabay وقف كي سؤال قبل فضلا حد يسوي دي سأقول جوابه فضلا بليز thank you thank you حاسك هذا كام قنت هاي نينا تا اسقطان ودعوهم كرتا حتى هذا green card يستي حتى محو هاي تسيتي زنت هاي لا بد با حاسك دتك ولو دعوهم كرا نفسان وكنا انت بدن Yes, true. Lih iyo 10 sano waa inuu ka yar yahay. That is so true. Thank you. Lih iyo 10 sano waa inuu ka yar yahay in markuu ku qaadan karo passport uu ku qaadan karo shahaadada waalidka. Thank you. Waa maqnaa. Wadanka waa ka maqnaa safaran jiray vacation aan qaatay.
marka intaas la idin ka maqnaa moogii waa idin update gareyn jiray come on dadka kreditka laga xaday waxaa la hadashaa qof dhaqaalaha ka warqabo ani dhaqaalaha saas uga ma warqabo waxyaabaha aan muxuu ahayto damiinka ka ahay ayuu ku jiraa anaaba maalin walba qolo aan saaxiibana haysaan telefoon ugu wacay wareeriyey oo saas ugama warqabo muxuu ahayto marka qof dhaqaalaha ka shaqeeya weydii dadka kreditka bangiga xitaa dadka joogo inaad weydiin karto isku day ayagaa ka warqaba ani dhaqaalaha waxyaabaha aan saas uga warqabo ma ahan Obamacare wuxuu furmayaa November, okay? Familka oo say, famil America wuxuu taqaanaa xaaskaaga, na ilmahaaga, hooyada iyo aabaha. Wixii intaas dhaafsiisan ka diray way America dii la weydiiyo. Adii famil ayayda waxa u taqaanaa uu saddexaadkaaga qof ku dhalay. America saas famil uma yaqaanaan, mana saas kama shaqeyso. Hooyada DNA test hadaa baa screen kartid oo ogtahay ina DNA test I know su'aashaas dadka qaar markaan saas hadalkaas ku dhaho they always way xanaaqaan they get offended ani waxa shabaga lay ku sheegoyaa muxuu ahay taa ka xanaaqin hadaa ogtahay hooyada ina DNA testiga aa ku baasi kartid citizen aa tahay waa u dacwoon kartaa waxaa xareynaysaa application la dhaho I-130 kabacdi wuxuu qaataa 4 bilood in laga soo jawaabo haddii aa waraaqaha sida lagaaga rabo aa u dhiidhiibtid oo aad dejisid oo aad daba istaagtid hooyada waxaa fiisa lagu siin karaa muddo 10 bilood ah walaal maya walaal haddaa citizen tahay waa u dacwoon kartaa laakiin wuxuu qaadanayaa ugu yaraan 6 sano ama ka badan qaadanaa shaahi xataa ugu qabowga adoo green card ka maqan yahay green card ka u baahan tahay saasid u xariisid muxuu ahayto citizen ka marka waa inaad green card ka sugtid hadaa rabtid inaad citizen ka xariisatid hadii aad leedmo message hadii wax private ay jiraan fadlan lambarana meesha ku qoran message-yada qaintooda badan waa kasoo jawaabaa lambarka meesha ku qoran oo 8 7 mu ka bilaabanaa mise 8 something like that lambarkaas iga soo wac telefoonkaanu ku soo dhacaa waana arkaa inta badan lambarka halkaas uu ku jiraa okay Obamacare-ka waxay dhaheen muxuu ahayto Republicans-ka waa celin doonaa codadkii haysanaa way isku jirjirtaa umana eka Republicanka inay hadda celin doonaan Obamacare oo waa mid ay ku dhaceen laakiinse hadda waxay dhahooyaan waxaa haysanaa codadkii Obamacare dib u celin karnaa weli lagama hadlin oo sheekooyin karo waddanka remember labo muxuu tahay hurricane duufaan ayaa ku dhufatay sanadkan markii ugu horeysay muxuu tahay hurricane Harvey waatay ku dhacday Texas midi kale Irma waatay ku dhacday Florida marka labadoodaba markay ku dhaceen waddanka disaster aad u far badan ayaa ka jira arrimaha immigration ka khaldaan North Korea wax walaaqul soo degsiga qaadooyin aad u far badan ayaa ku jira marka it looks like Obamacare ka xoogaa gadaal in loo celiyay ayagana qaar waxay dhahooyaan codadkii waa haysanaa weli laakiin lagama hadlin oo hadda ma dardar gelin karaan sababtoo ah Obamacare-ka dad aad u fara badan ayuu u shaqeeyaa waddankiina hadda waxaa ka jira arrimo aad u xun oo disaster ayaa ka dhacay oo muxuu ahayd dadkii waa dayacan yihiin oo gargaar degdeg ah ayay dadka badankiis u baahan yihiin marka maadaama ay dadka badankiis ay saas yihiin hadday u hadlaan inay celiyaan waxa kaliya dadka badankiis ay haystaan Republican-ka waa u dhamaatay waxaa loo arkayaa siday weligood ahaayeen niman taajiriin ah oo muxuu ahay tacdaan ah oo muxuu ahay to Cuban cigars iska cabaayo oo saalay cigar ku hayo cid kale tacud aysan culays ku haynin oo runta ah soo baxaysa marka inay maqaarka iska feedaan ma rabaan uma maleenaa haddii laakiin lagama hadlin
Okay, qofa su'aala ka fiirnaa intii aan ka jawaabo. I'm gonna try. Bye, waxaan rabaa inaan ku jiro video, waxaan ahay qabaa macaan. Waxaan karaa caafimaad ka haystaa Minnesota, waxaan ka shaqeeyaa Ohio Columbus. And Ahmed Saeed, waxay ku xiran tahay gobolada sidoodaba yes, way ku kala duwan yihiin arrimaha gunnada ama dadka la siiyo. And haddaa goolkii aad ka guurtay oo kaleetana kor iyo hoosba cab muddo yar ayaad kusii jiri kartaa, kaba soo qaad sidaa tiri Minnesota deganay, Columbusaa hadda joogtaa, muxuu ita Columbusaa ka shaqaysaa, daawooyinkii ma helaysid, waxyaabaha ama dalada ay u isticmaalaan sida ay ku qiimeeyaan caafimaadka gobol gobol waayo oo federaal maahan. Marka ani Minnesota kama warqabo, laakiin Columbus kaarka caafimaadka waxaa lagu heli jiray 16,000 markii ugu dambeysay qofka sanadkii hadduu sameeyo ama ka yar. Muxuu ahayd haddii kale Obamacare uu qofka gadan karaa, oo muxuu ahayd Obamacare ayuu u qalmaayaa ilaa xitaa 20,000 camal lacag gaaraysa Obamacare wuxuu heli karaa, oo adii $30 $40 camal bishii laga qaado oo kaleeto heli karaa. Marka waxay ku xiran tahay xaaladaaday ku xiran tahay, marka specifically si gaar ah ugama jawaabi karo su'aashaas. Maxaa lagu haystaa? Waa waa ku haystaa lidhooyay. Passaportka waa la buuxsadaana, boosada laga buuxsadaa. Beijka meshis halkiisan kore ayaa waxaa ku kala qoran character standardka. Standardka waa midka ah 28 beij, midka kaletana waxaa waaye 52 beij. Waa jagaa siinaysaa, waa lagu soo dirayaa boostooyinka, ayaa maxay tahay ballan laga sameystaa boostooyinka qaarkoodna walk inay leeyihiin. Hadda Columbus mid waxaa jirta downtownka ku taalo, walk inaa sameynaysaa waa tegaysaa, isla markaasa applicationka laga qaadaa, waa lagu dhaarinaa adimiya macluumaadkan, shahaada laga qaadaa, kabacdi 3-4 week ugu badnaan dadka badankiis 2 week dad qaar loogu soo diro. Waa arkay boostooyinka laga buuxsadaa maxay tahay, ama waxaa jira gobollo oo laga bixiyo sida Minnesota waa laga bixiyaa umaleena, gobolada xuduudda la leh wadamada Chicagona way ku jirtaa xuduud cinaalo ma ay lahan, Chicago ku jirto, Detroit oo kaleeto, westiga ma aqaano laakiin mid westiga gobolladan ayaa laga qaataa, Ohio ma lahan, oo waa inaad dalbatid keliya aad ku heli kartaa. Marka gobolada way kala yihiin, haddii wax degdeg ay jiraan ay kugu soo kordheen gobolladaas meelahaas oo kale la tagaa, waa tegaysaa ballanaa samaysanaysaa, shuruuday leeyihiin, shuruudaha buuxinaysaa. Waxaa waaye ballanta markaa kasoo baxday 2 saac kabacdii waa lagu soo siinaa 3 saac kabacdi. Ani hadda ka hor Detroit 10 aan tegay, by 2:30 waa lii soo siiyey, waqti badan ma qaataan. See looga celiyay airborka, qofka airborka laga celiyay, maxaa loo celiyay, sharci noocee uu kusoo galaayay, su'aalo wax farabadanaa jiro hadalkaas ka hooseeyo. Haddaa ka jawaabtid waa isku dayaa inaan ka jawaabo. No, Australia iyo USA laba shuqul isku ma lahan. Wadan muxuu ahayto laba wadan oo xitaa international adduunyada ka kala tirsan yihiin, oo Canadadaanay siinin oo dadka ka imaadaysa Mareykanka sharci siinin, xitaa kan qofka Australiadaas ku ka imaada iskaba dhaafe, dad badanaa aqaana oo Canada ka imaada oo wadanka dhig ku qaba aad fara badan ku qaba waliba. Yes, asylum-ga wuu qaataa. Qaar waxaa jira 5 sano maxkamadda kama dambeysa isugu, qaar 6 sano, qaar 7 sano, qaar sanad, qaar 7 bilood. Nasiib waaye madax, waxayna ku xiran tahay xaakimka kayskaaga gacanta ku haya ku xiran tahay. Ama waxaa la sameeyaa markaad meel rabtid maxkamada inaad tagtid oo kaleeto, waxaa la sameeyaa lawyerka lala hadlaa, background checka lagu sameeyaa nimanka xakimiinta oo meesha maxkamada fadhiya oo judgeska ah. Waa la fiiriyaa qofka, waxaa la fiiriyaa cases-kiisa, case hebel
dabaarida lagu sameeyo lawyerka lacagaasina waxaa leedahay intaan judgeka u fiican judgeska dabaarida lagu sameeyo laftirkooda go-aan hebel markaas xoogaa waxaa qiyaasi kartaa qofkas go-aankiisa dhanka u janjeera camal siduu yahay markaas ka bacdi ah waxaa la gaaraa qorsho ah sidaad muxuu ahayto aad u wajihi lahayd muxuu ahayto judgekaas oo kayskaaga u qurxin lahayd oo uga dhigi lahayd in sharci lagu siiyo lawyerkaana arrimahaas ka jawaabo. Okay, so I'm going to try one more hadii ilaahay idmo. So, telephone can understand more than. So. Maya, afar sano maahan. Waxa waaye, passport waxa lagu xareystaa. And afar sano isagaal bilood. Always 90 days. Sagaashan maalmo, saddex bil ka hor. Intaan la gaarin xilli hebel sharci la sharci kasta waa la xareyn kartaa. Cabdullaahi maxamed cumar maxaa i weydiisa bu su-aalaha tiradii ka bateen intaan uguma jeedo intaan telefoonkaygan ka fiirinooyaa. So maya hooyo greenka laguma keeni karo xaasi ilmo basaa lagu keeni karaa. Sharciga kaa dhumay ayay Faadumo Abaayo ku xiran tahay. Hadduu greenkaar yahay greenkaarkana wadanka gudihiisa ka qaadatay meelaha qaar way bedeleen. Waxaa samaysanaysaa ballana immigrationka website-kooda ka samaysanaysaa uscis.gov kabacdi waa u tegaysaa sawira ula tegaysaa green card oo waxay kusoo siinayaan ah ku meel gaar oo sanad ah kii kalena waad xareysanaysaa meelaha qaar waxay kugu xirayaan shuruuda inaa midkan xareysatid marka hore kan kaleeta kabacdi a ballanta samaysatid oo temporariga lagu soo siiyo gobol gobol ama xafiis xafiis ay ku xiran tahay taas wax aan gaar u sheegi kara maahan green cardka saasaa lagu helaa. Hadduu citizenka kaa dhumo inaad citizenka aa xareysatid waay laakiin haddii koobi ama aa ka haysid ama baasaboorkii aa haysatid oo kaleeto citizen a meesha aa ku qoratay oo kale muxuu ahayt cid saas kuusii weydiinaysaa oo dambe ayo ma jirto. Rasboosarka weli wuu xiran yahay intiisa badneyd wuu xiran yahay weli ma soo bixin. Maya qofkaas magaciisa ma sheegi karo labada magac oo isku eg leh hooyo green card looguma dacwan karo no. Maya adoon citizen noqonin dadka waa idiin sheegooya haddaba I'm giving you free advice case-kii aa ku timid haddaada citizen noqonin kayskaas ku joog dadka qaar sharci loogu diidayaa jiro wax alla waxaa soo falkisay cawdaa isku soo xirxirtay siriqyadaa isku soo laalaabtay markaa waddanka imaanaysay ayadaadaas ku joog kayskaaga haddaa wax ka bedasho adoon citizen noqonin immigrationka cirkay kuula kici karaan waxaaga dhan way diidi karaan sababtoo ah weli ayagaad ku hoos jirtaa weli qof americana ama xaquuq dadkaasale ma tihid oo muxuu ahayto privacy-da qaar malihid marka wax alla wixii kuu qornaa markaa waddanka imaanaysay haddaada citizen noqonin waxba ha ka bedelin. Telefoonka meeshuu ku qoran yahay su-aalaha haddaan ka jawaabooyaa hal saac idiin sheekoonayaa maleynaa yes it has been an hour hal saac meeshu waaba ku jirayba hadda marka waa soo gabagabeynaa insha allah wixii su-aal kale qabana haddii ilaahay idmo meesha. Abaayo ifraax aada umahadsantahay thank you intiina fiirsanaysay aada umahadsan tihiin oh thank you yes Columbus is my home waa soo noqday meel fog ma jirin telefoon meeshuu ku qoranyaa come on don't ask me the same question 900 times 900 jeer ay weydiinaysaan hal su-aal waxaan ku imid fiisa waxaan joogaa muddo 3 sano fiisa noocee waay waalid maa ku keenay nin maa ku keenay hadduu nin ku keenay 3 sano lagu qaataa citizenka hadduu waalid ku keenayna 5 sano. Yes Muusa Cinto runtaa waay lawyer haddii aa waraaqaha wax kaa caawiya aa heshid oo wax qofku lugooyo kaleeta aadan helin ama wax kaa khaldanayn lawyer 5,000 6,000 2,000 4,000 ha isaga dhammaynin
هدي وح خلدمان ها هدي محوية وح لديد ها. One other thing I always remember that I didn't share though. What then could really وح لدو appeal fan. هدي وح لودي دو go ankas معنيه سماع هن بقول كي بقول وح كم الدم بيس ولا كم الدم هن ذكر إلى هاي ما هتذكر you know كدود كهذل يعني محوية تدبي استاج هدي كلا فلك عيا جلال وعيلنا. Always no go anka soo la gaaro intiisa badan qaar dhif dhif ma ogi exceptions oo hal hal ma ogi intooda badan waxay leeyihiin muxuu ahay to racfaan saddex jeer ah kana la soo jiida hadda ku cilcilisid xitaa in muxuu ahay to waxa laga yaaba inay dhahaan ku go oho amal oo naga tag dhibka naga dhaaf oo isla markaba ay ku siiyaan xuquuqa leedihiin people racfaanka xuquuqdaas mid kamid waaye oo muxuu ahay taxaq ayaa u leedahay digo aan la gaaray ina ka doodid meeshaan meshi like africa kalo like la lushka meel kale ku jira laakiin inta badan dadka dawladda hoos u shaqeeya ma qaadan karaan oo xaqaaga lagu ma diidi kara saaso kaleeto marka ka dood raafaan qaado warqad markii la soo qolo aadna warqad kale ka daba geeyo ku dhibeyntaas hadii wax alwaysna wax marka aad dirsanaysid ama ka hadlaysid email dir qoraal dir qoraalka been ma shiin karaan dadka hadii kale aniga maalinkii 10 jeer ali soo waca wixii waa ilooba laakiin wixii lii soo qormay ilooba inta badan and everybody is like that waxa qoraalku waa la fiiriya wadankan telefoon cid ku hadashay way yartay telefoonka intaan ku hadlay aad bay yartaa waxyaabaha kaleeto in muxuu ahayto in ayaan ka fiiriya marka let me see hal saac way idin sheekeynaa caawa so aad uma hadsantihiin qofkii wixii su'aalo dhaafeen wixii oo dhan fariinta gadaal muxuu ayto videoga markaan ka baxo gadaal ugu laabo waa ka fiirin kartaa hadii la idmo waa inoo khamiista haddii khamiista marmar madaxa way xanuunaa some days shaqada liiga soo xanaajiyaa ama madaxa ay xanuunaayo human being ahay jimcada idin soo gelinaa hadii la idmo idin ma iloobin laakiin waxa balan a weegi mar inaa idin soo geliyo hadii wax jiraana waa idin soo sheegaa hadii ilaahay idmo waana mahadsantihiin habeen wanaagsan.